Kardeşlerim, biz rükuda Allah'ın huzurunda eğiliriz. Başka hiçbir gücün önünde eğilmedik, eğilmeyiz, bunu böyle bilirsiniz. Buuggan horumarka Turkiga iyo hogaaminta Erdogan طبعا sida ka muuqata halkudhegiisa waa horumarka Turkiga iyo hogaaminta Erdogan laba dhinac buu ka hadlayaa. Dhinacna waxa weeye horumarka dalkan baan kaga cabirayaa halkudhega ku sheegaya. Dhinacna waxaan ku sheegayaa hogaaminta madaxweyne Erdogan iyo doorka ama kaalinta ay ku leedahay horumarkaas. Horta halkudhegu saas ku yimid. maxaa kugu bixiyey qoritaankiisa? طبعا asal ahaan horta aniga qoraana waan ahay, backgroundkaygu horena saxafi waan ahaa, qora joornaalada iyo kutubtaba ka qora. marka dhulka markaan marayo, dhul badan baan maray, adduun badan, 50 dal wax ku dhow oo Turkigu ka mid tahay. markii aan arko wax horumar ah ama wax fiican aan dalalka ka mid ah ku arko, waxaan la jeclaystaa isla markiiba igu soo baxa dalkayga iyo dadkayga inay saas oo kale horumarkaas ama wanaagaas wax fiican haddaan meel ku arko, waxaan la jeclaadaa markiiba dalkayga iyo dadkayga. sidaas darteed markii aan bilaabay Turkiga inaan ku noqdo ama transiti aan ku maro safaradayda laga soo bilaabo 2009 تقريبا هذا النووي وكوي توصل markaas aan safar ku mari jiray ayaan waxaan arkay isbedel weyn oo wadankan horeyna taariikhdiisa la socotay, wax badan aan ka akhrin jiray. marka waxaan arkay wax wadan wanaagsan oo ka socda oo dhacaya sanad ka dambaysa aan ku arko. saas darteed ayaan bilaabay oo igu bixisay inaan taas ku dhiirigeliyo dadkayga iyo dalkayga, gaar ahaan dhalinyarada wax baratay iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta hamiga u leh dalkoodu inuu dalalkaas oo kale oo Turkiga la mid ah la tartamo. sababtaas baa ugu weyn inaan af Soomaali ku qoro, weliba anoo afaf kale ku bilaabi karay inaan ku bilaabo. buugga wuxuu ka kooban yahay hordhacaas oo af Turki iyo af Soomaali labadaba. af Soomaaliga af Turki ka dhignay si Turkiga iyo dadka rabeen ugu sahlaato, maadaama Turkigaan ku daabacnay, Turkigana uu xiriir la leeyahay. marka hordhaca iyo khitaamka ama gabagabada iyo 10 cutub way. 10kaas cutub marka waxyaalaha ugu muhiimsan ama cutubyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah cutubkaan kaga hadlayo horumarka dalkan, dhinaca bulshada, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxdhoofinta, wax soo saarka, warshadeynta iyo sancada kala duwan iyo technology-ga. dhinacyadaas meeshaan kaga hadlayo oo weliba aan keenayo numbero iyo tirooyin iyo qaabka wax soo saarka dhinac walba inta uu yahay ama horumarkaas inta uu yahay. cutubka kaleeto oo muhiimka ah waxa weeye cutubkaan kaga hadlayo hogaaminta madaxweyne Erdogan iyo taariikhdiisa siyaasiga ahayd iyo meeshu ka soo bilaabay 40 sano muddo ah siyaasadda ku jira, ma wax shalay inuu kusoo gooday ma siyaasadda ilaa markuu iskuulka secondary ka baxay ayuu siyaasadda ku jira 1900 iyo 70yada aakhirkeeda sida 1980 meelahaas markii laga soo bilaabay 40 sano taqriiban. heerar kala duwanna uu soo galay. 20 sano bay ku qaadatay inuu noqdo duqa magaalada Istanbul. تقريبا 79 laga soo bilaabo ilaa 96 sano. marka siyaasadda ku cusub ma ahayn, ruuxda ku noqday. waxaan ka hadlay sifooyinkiisa ama astaamaha hogaamineed ee suurtageliyay horumarkaas suurtageliyay. anoo barbar dhigaya hogaaminta islaamiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu nooga warramay
diinta qur-aanka iyo sunnada iyo taariikhda islaamiga ah iyo taariikhda adduunka hogaamintu waxa ay tahay iyo dalalka helay hogaamin wanaagsan oo sidaas oo kaleeto ugu horumaray cutubkaas waa cutub muhiima cutubka kaleeto oo isu jiidanaya oo xiisaale waxaa ka mid ah cutubka Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkooda marka cutubkaasna waxaan kaga hadlay fursadaha wanaagsan oo Soomaaliya dal soo kabanay oo soo kacay oo soo koray dhibaatooyin badan soo maray maadaama uu yahay sida uu uga faa'iideysan karo waayo aragnimada Turkiga oo kale iyo dalalka kale oo arrimahaas oo kale soo maray dhibaatada inaga inagu dhacday oo ah masalan dagaal sokeeye dib u dhac dhaqaale shaqo la'aan dalkeena oo dhalinyaradii iyo dadkii mustaqbalka intay ka filan waayaan ay dibadaha u dhoofaan ama badaha u daataan waxaa keenaya waxa waaye inaanay qanaaco ku qabin inay mustaqbalkoodii ka arki karaan dhulkooda dhexdiisa maaha inay necab yihiin dhulkooda dhalinyaradu laakiin mustaqbalkii iyo himiladii ku jirtay qof walba bani aadama ku jirta ayaanu dalkiisa gudihiisa ka helin oo fursadii shaqo waxbarasho heerkuu rabo uu ka gaaro ganacsi dhinacyo kala duwan cadaalad uu heli karo noloshu siday u horumarayso dalalka adduunka adeegyada la helayo uu dalkiisa ka helo tuuladiisa ka helo degmadiisa ka helo marka maadaama dadkan dhaldhalaalka dalalka kala u muuqana inka dhalinyarada ugu horaba meelahaas u baahan marka waayo aragnimada Soomaaliya ay ka faa'iideysan karto Turkiga waa 40 sano ka hor biyaha magaalada Ankara iyo magaalada Istanbul iyo cariiri bay ahaayeen hogaamin baa hirgelisay qorshe leh oo aragti leh oo dal jacayl leh oo daacadnimo leh oo qadiyad u nool oo u shaqeynaysa marka qodobadaasna waan kaga hadlay waxa ayaan darro ah in xukuumadihii soo maray intii xiriirka lala lahaa Turkiga aanay sidii la rabay uga faa'iideysan ilaa yawmina hada waxaan rajaynayaa inuu yani buuggan ama dhigaalkan u noqdo baraarujin aqoonyahanka Soomaaliga ah waxgaradka Soomaaliga ah siyaasiga Soomaaliga ah dadka dhalinyarada ah oo Soomaalida oo himilada leh inuu u noqdo tusaale iyo baraarujin ay kaga daydaan sida dalal inala midihi dhibaatooyin u soo mareen uga baxeen horumarna u gaareen Turkiga ay ka mid tahay taasuna waa ka mid waxaa ka mid ah cutub isaguna muhiim ah oo adduunku tartanka adduunka aan bixiyay dalalka adduunku waa hal qoys hal ilmo aadan oo dhan bani aadamku dhan khalaqakum min nafsin waahida hal bani aadam baa laga abuuray khalaqa minha zawjaha waxaan bashar oo arkayso American Chinese maxaan ku sheegaa Japan gabar Faransiis bil cadaan madow cagaar indhayar indhaweyn kul waxaasoo hal meel ay yimaadeen kullukum min aadam wa aadam min turab marka waa hal qoys baa la dhihi karaa hal qoys marka wayna kala faa'iideystaan wayna isku nool yihiin qodobkaas waxaan ku faahfaahiyay sida adduunku isugu nool yahay oo u kala faa'iideysto waa adigu inaad fahamto fursadaha sida uga faa'iideysan dadka qaar baa waxay oranayaan Soomaaliya horumarkaas ma ka hirgeli karaa su'aashaas waa isweydiiye critical ah oo isweydiinta su'aalaha wax ka mid ah dadka qaar baa laga yaabaa inay yiraahdaan Turkiga iyo Soomaaliya ma isbarbar dhigi kartaa dal 30 sano ku jiray dagaal ahliya oo maalaha sokeeye oo horumar aan gaarin oo technology-giisu yar yahay oo dhibaatooyin badan cadow badan leh wax badan leh marka waan ka jawaabay arrintaas isbarbar dhigu ma aha dhanka heerka ay joogaan iyo heerka aan joogno ma aha isbarbar dhigu isbarbar dhigu waxa weeye xagga shaqada iyo fursadaha ka faa'iideysigeeda iyo caqabadaha sida waayo aragnimada loogaga gudbo waan mid la rabo inaad ka faa'iideyso haddaad isu malayso keliya in caqabaduhu ka hortaagan yihiin waa qalad haddaad isu malayso keliya inaad cadow leedahay waa qalad Erdogan iyo Turkiga ilaa yawmina hada in ka badan 18 cadow oo soo taagan habeen iyo maalin bilay oo doonay inay duniyaan oo doonay inay dib u dhigaan oo doonaya inay ka hor istaagaan horumar kasta inta cadow ay leeyihiin anaga ma leeyahay laakiin qofku wuxuu isku dayayaa sidee uga gudbaa
sidee cadowgaas uga tallaabsadaa waxa uu doonaya marka waana waayo aragnimada la rabo inaad ka faa'iidaysato taasna waa cutub ka mid ah dalal kalena soo qaata adduunku siduu kala faa'iidaysanayo mid baa dhul yar mid baa dhul weyn mid baa xoola haysta mid baa lacag haysta dahabkii haysta mid baa aqoontii haya mid baa hantidii haya waxaasaa adduunku ka isdhaafsadaa adduunku waxaasuu kala bedeshaa China kuma noqon ballaarnaanteeda iyo dad tira badnaanteeda keliya waxay ku noqotay dadka wax ka iibsanaya adigoo Soomaaliya jooga bad saliidii firaashkii alaabtii gurigii dhismihii wax walba oo meeshaada aad uga baahnayd waa China laga keenaya container baa lagu soo qaaday markab baa soo qaaday adigoo China maxay idinka dhaxay madiin baa idinka dhaxaysa maya matolnimo idinka dhaxaysa maya bani aadamnimada idinka dhaxaysa iyo wax kala bedelashada adduunka dhan waa saas adiga iyo Mareykan adiga iyo Yurub adiga iyo Turkey adiga iyo Chinese adiga iyo qeyrka adduunku sidoo isugu nool yahay oo wax u kala bedeshaa waa aragnimada waan ku tilmaamay oo waa fursad aan dhowr ka faa'iideysan karno Soomaaliyeed dagaalka qoraalkii u horeeyay waxaan bilaabay 2009kii waxaan qoray 3 qormo oo dhaadheer oo internetka ku jirta haddii uu qofku rabo waa ugu noqon karaa bogga Somali Talk internet 2009kii baan ku qoray Istanbul iyo casharada hogaaminta Erdogan waa 2009kii 3 qormo oo dhaadheer asalkii hore bay ahayd qoraallo kale oo badan baa jira oo Turkiga aan ka qoray oo aanan hadda kitaab ku qorin aan ka qoray Istanbul subaan Maxamed al-Fatih sidoo uu qortay silad baan ka qoray waxaan ka qoray horumarka kala duwan oo gaaray maqaalaadka oo Facebook-ga bogayga aan ku soo saaray lacalla in kuwaas oo kale hal mar aan si gaar ah isugu qoriyo khibradaha laga qaadanayo insha Allah taala laakiin waqtigaas bay soo bilaabatay intii ka dambeysana ishaan ku hayay mar aan wax ka akhriyo wax kasta oo soo baxa oo Turkiga ku saabsan intii aan gacantaydu gaarto research ama cilmi baaris ha noqoto wargeysi ha noqoto kutub ha noqoto ka soo baxdana intaas waa mutaabacinayay xogteedana waa gudbinayay laakiin qoraalka sanadkan hadda u dambeeyay baa sameeyay muddo dhowr wada ayaa qoraalka isu keenay muddada oo hadda xooga aan saaray waa muddadii uu joogay Erdogan لأنه hogaaminta iyo horumarka aan ka shaqeynayo waa muddada 18 sano madaxweyne Erdogan uu dalkan hogaaminay si aan u tusno horumarkaas soo dhacay طبعا research ama cilmi baaris waxay galaysaa marka maxaa ka horeeyay wixii ka horeeyay ahayd marka taasna xoogaa waxa ka bixiyay xog ah wixii isaga ka horeeyay isagu meel cidla kama bilaabin meel buu ka bilaabay jumhuuriyad soo socotay waay dawladda Cusmaaniyada oo 600 sano waddanka xukumaysay dalka Turkiga xukumaysay ka horeysay kadib dawladdii jumhuuriyadda ahayd baa ka horeysay oo wax badan 8 sano soo socotay marka intaasna waxaan ka bixiyay xoogaa warbixina oo kooban si ay isugu xirmaan xagee wax joogeen xagee wax tageen marka uu yimi iyo hogaamintaanu maxay isbedel samaysay meesha uu nuxurka uu ku jiro darsiguna ama cibraduna ku jirto waa halkaas madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaan ka baran karnaa hogaaminta wanaagsan tusaalaha hogaaminta cilmiga hogaaminta sidiisaba علومتن social science كلها مع علوم تكوسابسن إنسان كإن حلقة بتو وعلمي وجود بلارن الدوم بايتان كوسبيه هذا أي وحول بهجامنت أي كوسورة شنو السومالة بقرد بيلانا قد كأي كجرتو أي بقرد كتاعي بقرد كلام جوك هدي بقرد كلا صوب شو
labadood waa dirirayaan waa in mid ku soo hara sunnada ilaahay baa saas ah bashariyada fitrada ilaahay ku abuuray bani aadamka iyo khalqigiisa hogaamin waa marka hogaamintaas adduunka waa la baaraa ilaahayna subxaana watacaala uu noogu tilmaamay qur-aanka oo wuxuu noo sheegay bani aadamku inuu leeyahay hoggaan hoggaankaas unbaa ama wanaag ku hogaamiya ama xumaan ku hogaamiya wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina a'immatan yahduuna biamrina waa kuwa wanaaga a'imma waa jamcu imaam yani imaamka la kulmiyey oo la badiyoga imaamna hadda 100,000 oo qof oo tukanaysa hal qof baa hogaamiyo imaama waa hoggaan waay hoggaan salaadeed waay bulshadana hoggaan hal hoggaan ay leedahay hal meel waa in amarkeedu ka soo baxaa kaasaa marka saamayntiisa ku leh waxa kale oo dhan asbaabaha kale oo dhan marka isu geyso iyo hoggaaminta ayaa isu dhigta Erdogan marka hoggaamintaas dhinaca islaami marka laga fiiriyo iyo dhinaca cilmiga kaleeto oo maadiga laga fiiriyo ayuu wuxuu leeyahay sifooyin aad u fara badan ama astaamo ama calaamado aad u fara badan oo hoggaamiyaasha badankood aan ku kulmin ayuu leeyahay marka xagga waxa weeye diinta aqoon aragti buu leeyahay fog oo waa qof u durusay meeshuu reerka u rarayo way u caddaa 2002 ayuu ku guulaystay doorashada prime minister 1994 wuxuu ku guulaystay duqa magaalada Istanbul Büyükşehir magaalada Istanbul magaalo weynta 94 marka uu ku guulaysanayo duqa magaalada Istanbul dad badan aanay aqoon isaga waxa uu yaalay aragti magaalada Istanbul sida u rabo inay noqoto uu wataa fikir buu wataa hogaamiyaha waasaas hogaamiyaha wax qabtaa waasaas intaan meesha iman buu u leeyahay riyo wuxuu ku riyoonay kadibna wuxuu riyada u bedelaa qorshahaasna wuxuu u bedelaa fulin marka Erdogan waxaa laga baran karaa aragti hogaamiye leeyahay iyo sida ay tahay sida loo qorsheeyo sida loo fuliyo waxaa laga baran daacadnimada hogaamiye ma jiro adduunka gaal iyo muslim dal ama dad ama ummad wax ka bedelay wuxuu qabtay oo aan daacadnimo iyo qadiyad lahayn qadiyad ayuu kala weynayn wax walba kursiga uu ku fariisanayana aanay kala weynayn qadiyadda uu jiro hogaamiyaashu laba nooc hogaamiye isagu kursiga ka weyn iyo hogaamiye kursigu ka weyn yahay hadalkaas hadal dheer waa fiirso hogaamiyaha kursiga ka weyn kursigu qiimo lama laha qadiyadda uu rabo inuu fuliyo oo ka salgaaro ayaa muhiim ah walidaalika ama waa la dili karaa ama kursigu waa laga tuuri karaa qiimo lama laha kursigu isaga ka weyn qadiyadda ka weyn uu wato marka haddii la yiraahdo lagu handado waxaadan ma fulinaysid haddii kale kursigan kaa tuuraynaa meetu qadiyadda ku dhigaya waa ku guulaysanaya waa waxaa hogaamiyayaal xabsiga u galaan loo dilo ee loo cadaadiyo ay ugu guulaystaan taariikhda u galaan waxaa dhacay qadiyadda ayaa kala weyn kursiga ay ku fadhiyaan kursigu qiimo lama laha hogaamiyayaasha aan adduunka bedeli karin ama qadiyad bedeli karinna waxaad ku garanaysaa kursiga ayaa kala weyn qadiyadda markii la handado kursigiisu u baqaaya kursiga ama lagaa tuuraa ama kursiga lagaa qaada ama sidaan ugu yeelaa marka mabda'ii buu ka gaabinaya qadiyad ma leh marka waxaa laga baran karaa hogaamiyuhu waa inuu qadiyad leeyahay waa inuu leeyahay aragti uu rabo magaaladan Istanbul magaaladan Ankara dalkan Turkiga maanta dakhligiisu muwaadinka dhulka maraya ee shaqaysta waa $500 sanadkii waxaan rabaa inaan gaarsiiyo 3 sano 4 sano kadib $5,000 waa aragti weyn waqti ugu shaqeeya waxaan maanta jid la maro mala biyo la cabo muwaadinku gurigiisa kama helo koronto kama helo waxbarasho tuuladiisa kama helo isbitaal lagu daaweeyo hadduu xanuunsado kama helo waxaan rabaa مثلا هو اساس قرانا يا سجاني 5 سنه كدب waxaan rabaa intaas oo degmo inay isbitaal leedahay oo iskuul leedahay oo wada leedahay
intee la gaaro 10 degmo 5 degmo waddanka Turkiga waa 81 gobol weeye 81 gobol u baahan ma jiro maanta waa hore saas ma ahayn gobol u baahan yani oo muwaadinku intuu gobolka ka yimaado isbitaal gobolka ka soo raadso ma jiro gobol walba waxaa laga dhisay isbitaallo markay ugu yartahay hal isbitaal weyn oo general oo central waana meesha waan ku sheegay waana tusay oo magaalooyin oo kale ah bal u maalgeliyay marka aragtida hogaamiyaha laga faa'iideysto saas qaarna waxa weeye 10 sano joogaya 5 sano joogaya 15 sano joogaya ma sheegi karaan hal shay oo raad ah oo ay ka tagaan saas laga faa'iideysanaa marka hogaamintiisa Turkiga maanta horumar aad u fiican ayay gaareen meeshii la rabay ma gaarin hamigoodu 2023 waxa weeye inay ka mid noqdaan 10ka dhaqaale adduunka ugu weyn hadda waxay marayaan dhaqaalaha 13 yani 3 jaranjaro u dhiman inay ka mid noqdaan ama 4 jaranjaro inay ka mid noqdaan 10ka dhaqaale ee adduunka ugu weyn way dhici kartaa inay gaaraan waa dhici kartaa inaanay gaarin muddadaas 2 sano ah oo ka dhiman laakiin waa hami laga shaqeeyay waxay ka soo kaceen dhaqaalaha 17aad markii 18aad intaas jarjaro waa soo fuulay waa soo dhaxay intaan inay xaqiiqo kala marjeeniya xagga dhaqaalaha dakhliga muwaadinka waxyaa meelaha lagu qiyaaso waxa soo gelaya qofka muwaadinka dhaqaalihiisa waxay ku tashanayaan inay noqdaan dhexdhexaadka sare inuu gaaro maaha afar baa loo qaybiyaa mid aad u hooseeya mid hoos oo ka sareeya oo dhexdhexaadka aan gaarin dhexdhexaadka caadiga dhexdhexaadka sare iyo midka u sareeya marka meesha u sareysa hadda ma xaqiijin karaan wadan masalan sida Britain oo kale Sweden oo kale Singapore oo kale laga yaabaa oo $50,000 sanadkii dakhliga muwaadinka marka la qaybiyo wax soo saarkooda uu gaarayo maybe aan gaari karin waqti dhow laakiin way ku sii shaqeeyaan hadda 10,000 bay marayaan dhowr iyo 10,000 ay gaaraan muwaadinka waxa ku soo aadaya marka loo qaybiyo wax soo saarka dalka dhinaca kaabayaasha dhaqaale meel fiican ay gaareen waliba kaga horeeya dalka oo waxa dhici karta horumarku cabirro badan buu leeyahay dhinac inay ku horumaraan dhinac inay ku gaabiyaan kaabayaasha aad bay ugu horumareen yani wadooyinka hawiyada airportada isbitaalada waxyaalahaas xamaalaan buuraha hoostooda ka dusa tuneelada la yidhaahdo iyo badda hoosteeda mara waxaasoo dhan aad bay runtii ugu horeeyaan dhinaca dhaqaalaha wax dhoofinta way socdaan way fiican yihiin laakiin masalan dowladaha hadda wax dhoofinta export oo wax dhoofinta dadkuna wax dhoofiyaan marna adigaa waxaa leh marna dad kale waxooda dhoofinaysa adduunku caqli iyo aqoon waaye hadda China number 1 waaye wax dhoofinta Mareykan iyada ka horeysa markii la yiraahdo wax dhoofin laakiin markii la yiraahdo dhaqaalaha guud Mareykan isaga ka horeeya markii la yiraahdo investmentiga lacagaha dalka soo galaya la soo jiidanaya oo dad kale lacagihiisa adiga lacagtaadii hebel lacagtiisii aniga lacagteedii wuxuu rabaa dal inuu umuuraha intuu fududeeyo inuu ka qaato lacagtii aad adigu timaado adoo raali ah aad lacagtii halkaa gashato meesha dalka la gashan lahayd waxaa la yiraahdaa foreign direct investment afka qalaad yani maalgashiga shisheeye oo dalkaaga soo gelaya ana dadkaaga baa shaqo ka helaya lacag baa wadankaaga soo gelaysa nolosha isfudaysa Mareykanku isaga number 1 aan China ku horeeya maxaa dhacay waxa weeye waa qof walba sida uu fursadaha u sameeyo Mareykan waa ku suurtagal 1 hour gudaheed inaad shirkadda samayso 1 hour gudaheed hal saac gudaheed baad laysanka soo qaadanaysa magacii shirkadda intaad samaysato xafiiska tagaysaa magaca soo samaysanaysaa adigoo Cabdulqaadir shirkaddaadi waa tawaadiya shirkad kale albaab kale aad samaynaysaa adoo shaqeynaya habeenkii shaqeynaya galabtii shaqeynaya bacdu shaqeynaya waa shaqeyn kartaa wuxuu rabaa bani aadamka xooggiisa inuu soo saaro lidaalika maalgashigaas adduunka isagaa number 1 China ku soo xidhaysa gadaal waa dalal kale oo yaryar waxaa jira
ordayna oo dagaalamaya waxa waaye inay helaan iyaguna maalgashiga sheeg ma xoolahoodii kuma tashanayaan hadalkayga bilowga ayaad fahmaysaa oo ah adduunka isku noolyahay Irish baa ku imaanaya, Chinese baa ku imaanaya, Japanese baa ku imaanaya, Korean baa ku imaanaya, Afrikaan baa ku imaanaya, Nigerian baa ku imaanaya, Sacuudi baa ku imaanaya, Qatar baa ku imaanaya, dhulkaagu raba inuu maal gashado maxaa dhacay faa'iido raadinaya bani aadamku waa hal isro saa sheegay meeshuu faa'iido iyo nabadgelyo ka helay inuu raadinayo uu ku imaanaya adiga hadda intaas marka dhinacaas maalgashiga way socdaan laakiin horumarkii weli la rabay kama gaarin laakiin way aad bay u dadaalayaan marka loo qiyaaso wixii hore u jiray aad masalan 30 sano oo Erdogan ka horreysay 15 bilyan baa soo gashay dalka oo lagu maalgashay oo dollar 16 sano Erdogan kaligiis joogay 217 bilyan oo dollar baa soo gashay oo maalgashay bal fiiri 15 iyo 217 فرق واضح صدق صراحة بشيء طبعا ليه قاعد هل كنا واحد قاعدتي ليه توصل بيه كليه هاف مدة كيه نص كده مركب واحد قرر يسأل أسلوبي واحد لقى بدري شقدي واحد لقى بدري كي واحد لقى بدري قاب كي واحد لقى بدري أساسا أنا أكتب هذا كتب هدي هذا جد كان قبل حضور إلى اسطنبول أتصعده حد مرة يسا مقالة سكرية حد مرة يسا مقالة يراهدو إسميت أو أنكر اسطنبول صار halkaas oo dhan waxa dadkiisa warshado iyo dekada gaar ah oo loo sameeyay warshadahaas waxay soo saaraan in ka dhufiya baabuurtii shirkadahan baabuurta leh Hyundai Volkswagen hadda way ceshatay Renault Faransiiska Toyota Japanka maxaan ku sheegaa Fiat-ka oo Talyaaniga halkan ay warshadii ka samaystay maxaa shaqaale jaban oo farsamo fiican bay helayaan halkan ay ka dhufinayaan Yurub dib loogu celinaya hadda fiiri shirkadu waa Yurub waa Fiat waa Talyaani halkan ay warshadii ka samaynaysaa alaabta lagu ridaa alaabtii oo furfuran baa xagga laga keenaya technology halka la keenaya halka lagu xirxiraya gaarigii lagu xirxiraya Turkiga xirxiraysa soo maga dib loo isagoo diyaarsan baa dib loogu celinaya Yurub laga iibinaya markaasuna ka qiimo jaban yahay in Talyaaniga laga iibsado fursadda halkan iyaga haysan Holland waxay samaynaysaa مثلا halkan hadda dhul badan oo Turkiga ah bay qaadatay oo iibsatay oo maalgashatay waxay samaynaysaa abuuraysaa koronto ya waxay samaynaysaa daaqada iyo korontada iyo energy-ga hawada laga sameeyo dhulkood maadaama uu dhul badan marar badan baraf yahay badan jiray halkan hadda laga yiri waa halkan ka taagaya tawarada korontadii markay halkaas sameeyaan 1/3 bay Turki siinayaan mesela bay siinayaan saddex meelood meel bay Turki siinayaan dhulka bilaash baa loo siiyay waa loo fududeeyay cashuurta waa loo fududeeyay saddex meelood meel bay dib ugu celinayaan Turkiga labada kalena dalal kale ka iibinayaan adduunkii ka iibinayaan wala kale faa'iideystay oo jeeda darabta Turkiga waa faa'iideystay Holland waa faa'iideystay adduunka la bicligiisa ya saasa adduunka loo dabayshi Soomaaliya cidla iskaga dhacaysa ya xeebihii Soomaaliya cidla iskaga dhacay kalluun cidla iskaga dhacay xoolihii ariga geeli cidla iskaga dhacay hadaan adin ka faa'iideysanay samada dahabkaaga soo qaadan maayo waxaan leeyahay laga faa'iideysto oo marinta taas ah waxay ku faani doonaan inay dhinacyo badan isku filnaansho ka gaaraan for example ama tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa dhanka difaacooda iyo amnigooda iyo nabadgelyadooda maanta Turkiga ya berigii 70 iyo dhowrkii ay la dagaalameen Greek ayaa qoryahan lagu dagaalamay ma Kalashnikovkan Ruushka oo kaleeto iyo halkan qoryahan M16 Mareykanku sameeyay qoryahan lagu dagaalamay ayaa asaasteedii iyo qorigii iyo wixii la ciriiri lagu geliyay ay ku tashadeen inay qorigii u samaystaan wayna samaysteen ciidankoodu ma isticmaalo karbuushka kan Mareykanka midka qorigii leeyahay bay isticmaalaan oo gaar dabaabadii baa loo diiday waxay ku tashadeen inay dabaabad samaystaan way sameeyeen helicopterkii dagaalada baa loo diiday waxay ku tashadeen ma fariisan meel inay samaystaan culimadoodii iyo khubaradoodii isu yeeraan diyaarsan
waxaa loo diiday sawaariikhdii ama gantaaladii waxay ku tashadeen inay gantaal la samaystaan waxaa loo diiday maraakiibtii dagaalka waxay ku tashadeen inay maraakiib dagaal la samaystaan maanta maraakiibta samaynteeda haddii aad tagto Antalya iyo gaarkada iyo meelo waxaa jira warehousyo maraakiibta lagu sameeyo maaha kuwa military keliya kuwa xataa dalxiiska oo yaachtka la yiraahdo maraakiibta xamuulka qaada sinacadeeda maanta waxay kaga jiraan meel weyn waxay kala tacaawineen adduunka dalal kale sida Talyaani oo kaleeto weelal kaleeto oo wadamo kaleeto oo saas sameeya Korea oo kale bay kala tacaawineen marka ala kulli xaal xagga wax soo saarkooda cuntadooda waxay ku tashadeen in iyagu la soo baxaan khudaarta soo saaraan bariiska soo saaraan alaabta kale soo saaraan dibna wixii ka soo haray dhoofiyaan hogaamintu saan sheegay waa astaamo hogaamiyuhu leeyahay marka aduu cabirkaad saarayso hogaamiyaha waxaad ka saaraysaa dalka iyo dadka iyo ummadda astaamihii maxaa ka muuqda inuu leeyahay ficilada kaaga muuqanaya hadalkiisa ficilkiisa taariikhdiisa hankiisa hadalkiisa adigu ka kaatib ahaan iyo qof qoraa ah aad miisaamayso anuu cilmigan hogaaminta muddo dheer baan baaritaan ku hayay wax ka bartay 30 sano ka badan 40 sano ku dhow waxa weeye iima muuqato hogaamiyihii Erdogan oo kale shabahay ama Mahathir oo kale Malaysia shabahay ama hadda iminkadan meelaha kugu dhow Paul Kagame oo kaleeto oo Rwanda shabaha hogaamiyayaashaas waxaan u filayaa inay leeyihiin astaamihii waxna kama dhexeeyaan kama dhexeeyo laakiin waxay leeyihiin astaamihii cilmigan markaad akhrido oo qariso ka soo baxay camalkoodana ka muuqato igama muuqato siyaasiyiinta maalasaf laakiin waxaan rajeynaya inay soo baxaan insha allah idinkoo kale dhallinyaradaas jawaabtu waa haa waana kaga jawaabay su-aashaas dadka qaar waxay leeyihin horumar Soomaaliya ma laga samayn karaa turkiga waa kaleeta waa laga samayn karaa laakiin waa inay heshaa hogaaminta noocaas oo kaleeta tusaalan ku siinaya hal tusaale hogaamiyaha waxyaalaha meelaha laga cabiro waxaa ka mid ah hogaamiyuhu wax walba isagu ma yaqaan moogta hogaamiyuhu ma aha mid isagu wax walba yaqaan wax walba sameeya maaha laakiin wuxuu yaqaan waxa la rabo in la sameeyo wuxuu kaloo yaqaan dadka waxa la rabo samayn lahaa ayuu yaqaan laakiin isagu wax walba ma yaqaan markaan ku celinaya hogaamiyuhu wax walba ma yaqaan engineering iyo cilmi iyo xagga iyo saxaabada wax walba ma yaqaan laakiin wuxuu yaqaan waxa uu rabo in loo baahan yahay dalkan u baahan dalkan gaajada inuu ka baxo rabaa buu yaqaan wuxuu raadsanaa marka dadkii waxa kan fulin lahaa hogaamiyaha wanaagsan astaamihiisa waxaa ka mid ah mid Erdogan uu aad iyo aad ugu dheereeyana ka mid waxa weeye dadka uu xulanayo la shaqeeya wasiirada la taliyayaasha dadka shaqeynaya wuxuu ka xushaa dadkiisa dadka ugu fiican oo hawsha qaban kara isagoo u eegin wax kale haddaad hareerihiisa eegto waxaa fadhiya rag hawlaha loo dhiibay karti u wadaya u aqoon u wadaya wasaaradda difaaca eeg gaashaandhigga eeg daakhiliga iyo amniga gudaha eeg dadka gacanta ku haya dhaqaalaha eeg misaal tijaarada hadda ganacsiga gabar baa wasiirka ganacsiga mana ay ahaa xataa xisbigiisa xataa ma aha laakiin aqoon iyo karti buu ku xulanaya qofka asaas maaha kabinetkiisa hadda barihiisa wasiirada 16 waaye maca isaga marka lagu daro ilaa taqriiban 6 ama 7 ka mid ah ma aha xisbigiisa xisbiga cad baarti ma aha
macnaha waxa weeye isagu ma kala jecla qofku ama xisbigan ha ahaado ama xisbigiisa ha ahaado ama xisbi kale ha ahaade aqoontii loo baahnaa hadduu hayo uuna ogol yahay barnaamijka madaxweynaha inuu ku shaqeeyo uu keensanaya saasuu banka xulashada wanaagsan baan ku sheegay kitaab waxa weeye hogaamiyaha wanaagsan wuxuu leeyahay xulasho wanaagsan xaabo ma urursado xaabo xaabada ummadiisa ma urursado rakaab xunna ma saarto gaariga marka waxyaalaha la haray soomaaliya oo dabcan ayan de horumar la samayn karin ilaahay cidna ma dulmiye rakaab xun baad rabtaa iyo xaabo inay ku gaarsiiyaan horumar suurtagal maaha nin reerkiisa iyo jeebkiisa u shaqaysanaya iyo ankara inuu dego iyo istanbul inuu dego iyo nairobi inuu dego iyo dubay inuu dego dalma ku dhisa suurtagal maaha wuxuu ka fekeraa siduu gurigii dubay u dhisan lahaa gurigii nairobi u dhisan lahaa hanigam iyo westland siduu u dhisan lahaa istanbul xaafadeeda bashaak sheher iyo meelaha u degi lahaa ayuu ka fekeraya xamar buuna ka shaqeeyaa ogowya soomaalida u shaqeyna ku leeyahay wasiir baan ahay hebel baan ahay keda suurtagal maaha waxaas ilaahay qaanuunkiisa kuma jirto sharcigiisa kuma jirto sharciga adduunka oo gaalo iyo muslim ku dhaqmaana kuma jirto marka hogaamiyo soomaaliya way isbedeli kartaa laakiin waa inay heshaa hogaamiyihii aan sheegnay astaamahaas waa inay heshaa hogaamiyahaas waxaa ka mid a marka xulashadiisa wanaagsana ka mid aragti inuu marka horeba leeyahay baa ka mid marka aragtidaasuna ma jirto saaxiibow haddaa runta rabto kama aragno dadka doorashada soomaaliya gelaya ninka doorashada uu galaa markuu gelaayo ticketkii uu ku bixi lahaa markuu doorashada waayo u go-an yahay waa diyaarsan yahay dalkan iyo dadkan iyo qadiyad iyo adduun waxaan loo dhimanayo ma jirto qadiyad uu ninkan u taagan yahay oo noloshiisa u waqfiyay ma jirto habeenka uu waayo kursiga subaxdii diyaaraddu raaca waana ka tegay dalka iyo dadka haysala gubtaan hadday doonaan isagu meel inuu wax ka khusaya malaha midda kaleeto hogaamintu ma aha keliya jaga maaha hogaamintu dhinacyo badan baad bulshada ka horumarin kartaa adiga oo aan jaga fadhiyin ayad hogaamiye noqon kartaa marka aniga hadda taasu iima muuqato laakiin soomaaliya waa la gaarsiin karaa weliba si dhaqsi ah baa lagu gaarsiin karaa hadday hesho hogaamintaas oo kaleeto waa dhici karta oo waxa weeye isha wax jeceli xumaanta ma aragto baa la yidhaahdaa ya isha wax necabina wanaagga ma aragto ya anigu ma inkirayo inaan turkiga taariikhdiisa ilaa iyo 80 horraankeedii aan akrinayay dowladda cusmaaniyada aad u jeclaa waxay qabatay ceebo badan bay lahayd oo waxyaalo badan bay lahayd laakiin adduunka dowlad ilaa iyo nebi aadam ma soo marin taariikhda 2 milyan oo kilomitir oo square ah ya 22 milyan oo square kilomitir ah dowlad xukuntay oo dowladda cusmaaniyada ay soo oo 3 qaarado Aasiya iyo Afrika iyo Europa xukuntay dowladda weyn ee ballaaran waan jeclaa taariikhda weligiina waan jeclaa jiray Erdoganna waan jeclahay waxaana u jeclahay ma aha wax kale ma arkin xoolo kama qaadan waxa kama qaadan ya wax kale ma dhex marin waa ilaahay dartiisa iyo dadkiisa sida uu iyo dalkiisa u hormariyay iyo hogaaminta wanaagsan uu leeyahay oo aan la jeclaan lahaa dalkayguna inuu taas oo kale helo taas waa u jeclahay laakiin waxaan isku dayay anigu buugga jacaylkaas inaanu iga indha tirin xaqaa'iq meesha ugu dambaysana talooyin baan bixiyey turkiga iyo qeyrkiisba ka faa'iidaysan karaan oo aan isleeyahay inay iska saxaan bay u baahan tahay iyaga iyo qeyrkoodba dalalka muslimiinta ah marka taasna waxaad ku arkaysaa gebagabada cutubka gebagabada ayaan tala ahaan iyo naseexa ahaan u soo jeediyey marka igama indha tirayso inaan arko wixii aan xaqiiqa ahayn laakiin wixii wanaaga inaan ka sheego وانا كلا فائدة أدونك تركيا وانا فائدة موقع استراتيجي يبان كنا على دولة وين وي وهذا يقدم كان رجل كان دولة وين كان نقط أفريقيا جيس كذا كنا على جيس أفريقيا هاي من أفريقيا اللي يجري كران وحوي ريسورس بدن أو أنا يعني خيرات طبيعية أو بدن بالله مركا وحاسوا بدن تركيا وانا فائدة كرتا
ma garatay annagu waxaan u noqon karnaa albaabka afrika ay ka geli karaa dad muslima walaalahooda oo firfircoon oo ganacsi leh oo adduun leh oo dal weyn leh oo ballaaran oo resource leh baan nahay marka annagu wax badan oo aan bixinno baan haynaa wax badan oo aan iyaga ka faa'iidanna waa jira oo waxaan ka faa'iidaynaa technology-ga iyo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo horumarka sida loo samaynayo dalka Turkiga waxaan ka faa'iidi karnaa waxay isku dayaan ayna ku soo noolaayeen inay isku filnaadaan haddii la doonayo gurigaan in la dhiso maanta Turkiga mismaar dibadda laga raadin maayo halkaana laga wadageliya Turkiga looxa iyo mismaarka iyo birta iyo shaqaalaha haddii la rabo warshadan in la dhiso hal qof oo shaqaalaha dibadda laga raadin maayo kullu Turki baa la helayaa injineerkii dhisihii فريامه الوقت سميلها كورنتدا سميلها ألعاب سميلها إنه حكى فائدة نقول لك إنه هذا كل غير حوله كلنا كمبيوتر إنجنير يبالغ كمبيوتر يصحافة يدقائق بالغ طيب توبة مركب بعض تقول له حكوا سمي ما لها فرسان بماهز ما حد عارف vocational schools سومالي يقول فرسمة شكله فرسمة وقال لي ولدي كعنك ولا بلعب بيجتي سكول كفرسمة عافمات كسكول فرسمة كورنتدا فرسمة حكوا شيء اسمها beeraha waxa soo waxyaalaha loo baahan yahay waan ka faa'iideysan karnaa aqoon badan oo jaban hadda bas infrastructure-kooda sida ay ku sameeyaan jidka wada halkan ilaa magaalada hebel waxaa la sameynayaa bil gudaheed baa laamiga la dhigayaa 200 kilomitir 200 kilomitir xamar ilaa baydhabo hal bilaa lagu fulina xagee adduunku aragtay waxaas oo farsamadeedii la hayaa oo cidna aan laga soo qaadanayn oo asfaltiga iyo daamurkii iyo dhagaxii iyo qorqadii iyo baashi iyo marshada jidka dhexdiisa laga dhisaya markaas baabuurku meel fog kama keenayo khibradu dhulka wadooyin caafimaad baahiya asbuuc baa lagu dhisaya cusbitaal hay ka faa'iideysan adduunka oo ku arkaysa waxa soo kale wax badan anaga marka kala faa'iideysan karna iyagana wax badan inaga faa'iideysanaa xoolaha adduunka ugu badan ahayna ariga adduunka ugu badan ahay hilib u baahan meeshan kabaab laga cuno oo kabaabka oo dhan baa ku dhigtin karnaa hilib anaga keenay kalluun baan keeni karnaa oo dhan oo laba cunaana iyagoo beeraheenii dhulkeeni dhamaana baan wixii kale kusoo kordhin karna sanaacadaas inta samaynaba iyagu sanaacadii keeni karaan annaguna xoolihii keeni karaan aan kala faa'iideysan wax badan baan kala faa'iideysan karnaa laakiin waa inay jirtaa hoggaamin aragtidiina leh qorshihii leh hammigii leh daacadnimadii leh xulashadii wanaagsanayd dadka xulashadeedii leh dadkeeda kasban karta oo jacaylkooda kasban karta madaxweyne Erdogan yani waxaan kugu soo gabagabeynayaa hadda markii la damcay afgembiga la isku dayay 2016 2 daqiiqo oo mobilka uu FaceTime kaga hadlay oo TV-ga laga soo saaray uu yiri shacabkay banaanada ha u soo baxaan ayaa inqilaabkii ama afgembiga lagu baabi'iyay shacabkii wadooyinka u soo baxay waxay ku hirgashay hal maalin kuma hirgelini waxa weeye shacabku way ku barteen waxaad qaban kartay barteen wuu la nool yahay wuu la heelaa habeen iyo maalin buu la hadlaa meesha uu rabo wuu ka dhacdhiciyaa adduunkan waxaa soo baxay hogaamiyayaal kule shacabkuna ma arkaan iyaguna lama arko si u hogaamin kartaa ummad aadan adiguna arkin oo ku arkin oo la hadlin oo kula hadlin god hoostiis ma ka maamuli kartaa guri qafilan ma ka maamuli kartaa dadku waa inay ku arkaan waa inaad wax u sheegtaa waa inaad himilooyinkaa u sheegtaa waa inaad tustaa waa inaad taabsiisaa ya waa inaad ka dhacdhicisaa halkaasay u wada guuraynaa berrito waa wada guuraynaa adigu hogaamiyaa tahay iyagaa kula guuraya iyagaa raraya awrta raraya oo reerka raraya laakiin waa inaad tusisaa oo ku horgasha ya marka Turkiya anagu wax badan stiil kala faa'iideysan karnaa inkastoo 12 sano naga luntay runtii barakallahu fik waxa weeye dad badan oo aan ku xusay mahadcelinta ayaa gacanigii siiyey una badan dhalinyarada Turkiga oo bartay oo aan la fariistay qaarkood inay ila falanqeeyaan bal afkaaraha guud igu darsadaan qaarkood meelo aan uga baahday xogaha aan rabay inaan ka qaato afturka ku qoran inay ii tarjumaan meelaha qaarkood marka raggaas oo dhan waa u mahadcelinaya
waana ugu mahad celiyey buugga hordhaciisa ayaad ku arki doontaan magacyo badan sidaas oo kaleeto walaalaha Turkiga ka mid ah oo hordhaca u turjumay afka ama tifatiray markii dhalinyaro Soomaaliya ay tarjumeen dadkaas oo dhan waxaan ku xusay mahad celintooda aad iyo aad baan ugu mahadinayaa mar labaad halkan anigoo ugu soo jeedinaya iyo walaalaha farshaxanka sameeyay iyo design-ka iyo xataa dhalinyaro Soomaaliya samaysay kullu waxaan ku sheegay buugga hordhaciisa aad ka arki doontaan insha Allah ta'ala jazakumullah.